soo dhaweeyo on behalf of governorka Cali Qorane inaan ku soo dhaweeyo madaxweyne Sayid Cabdullaahi Deni oo ninka arooskan iska maanta soo dhaweeyo halka بسم الله الرحمن الرحيم anigoo ku hadlaya magaca wafdiga ila socday ee Puntland ka yimid waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan halka mahad ballaaran uga soo jeediyo governorka Garissa senatarrada iyo xildhibaanada reer Kenya oo u mudan yahay senator Yuusuf Xaaji sida diiran oo kalgacal kale walaaltinimada leh inoogu soo dhaweeyeen magaalada Nairobi tan iyo maalintaan imid ilaa iyo maanta oo fursadan qaaliga ay nasiiyeen aada iyo aada baad u mahadsantihiin. Runtii wanaagga iyo farxadda ay qabaan wafdigii la socday sida diirana halka loogu soo dhaweeyey waa mid qiimo weyn noo leh, waana mid aan ilaawi doonin. Waxaan rajaynayaa safarkan safarka xiga deyn uu gobolka nagu lahaa oo xilliga caleema saarku nagu yidhi Puntland inaan iska gudno oo marka xigta aan Garissa tegi doono. Hadii la senatarrada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ka jooga madaxweynaha dowladda Puntland ee Jubbaland iyo ku-xigeenkiisii wafdigii la socday Prime Minister-kii hore Cumar Cabdirashiid, Prime Minister-kii hore iyo madaxweynihii hore Puntland ee Cabdiweli Gaas, martida sharafta leh ee halka joogta ee isugu jirta ganacsatada, haweenka, culummada, dhallinyarada ee dhammaantiin aada baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta halka uu nooga furan waa inaan iniga mahad celinno sida sharafta leh noo soo dhaweyseen. Waxaan qirsannahay abaal weyn inay Kenya nagu leedahay haddaan nahay Soomaali. Xilligii burburka soo gaaray 1990-kii dadka Soomaaliyeed meeshii u soo baxsadeen oo ilaa iyo hadda gacanta ku haysa waa dalka Kenya. Dad badan ay nolol ku samaysteen, dad badan ay deganaansho ku samaysteen, dad badan ay dalkoodii dib ugu noqdeen. Dadkaas oo anigu ruuxadeydaan ka mid ahaa, qof kasta oo Soomaali oo xilligaas qaangaar ahaa oo fursad u haysta, kuwa gadaal ka dhashaan ahayna badankood ay halka soo wada mareen. Marka shacabka iyo dowladda Kenya waxaan uga mahadnaqaynaa garab istaagga dadka Soomaaliyeed ay mar walba garab taagan yihiin, waana ku mahadsantihiin xaqiiqda. waxaana keenay inkastoo dhulal badan oo loo qixi kari jireen
دولة كينيا وحصل لقوا حصل مارة كينيا دكان ورنتي وناقص يده هربود وهاي مرول بنا دتك كلو ولا له هذا صمارة إنه كينيا وهانجر الجروذين صمارة داس بربر كودي ظروف هذا حقيقة مرك الله هاللون جيس كأفريق أما جبلة أمريكا أفريقيا أما مجا الرهالي رهاد وادت سكحرنا كلام مار مكر صمارة دو حاجة تافرصة دادوي وحقيقة كلا ترسنت هاي دلالك أقومهمسن ودلك الصومالية جيبوتي كينيا إثيوبيا دلالك أس عالم كمرك الله فيوري إنه بتجلي دي سي دجنانجي سي هرو مركز وحكوية الآن جغرافية كلمة الآن مهمة هدي حالات هذا يكوسي جيران يكوسي جيران iya gana wadu maayaan rijinka wadu maayaan marka waajib aan bulshooyinka kale ee rijinka ku noolayn saaran ba na saaran hadaan nahay Soomaali waxaan u baahanahay inaan dib u milicsano xaaladda aan ku sugannahay ee runtii dawladda Soomaaliya oo magacii dadka Soomaaliyeed iyadu qaadatay way jirantahay hadda sodon saray buqta ee maamulka dawladeed oo hore oo dadka Soomaaliyeed ee inta kale degan ama Kenya degan ama Ethiopia degan ama Djibouti degan meesha qabloba uu aho ay ka sugu jireen badbaadada waxay ahaan jirtay ee dawladda Soomaaliya hadda way burbursan tahay waxaan qabaa meesha kaliya oo Soomaalida rajinkaas ku dhaqan dib looga yagleeli karo laga toosin karo waa dalka Kenya saas leeyahay maxay yaray مسؤوليه ده وحا حد بقى على قفك السيارة مركا سياسيين درير كينيا رنتي مسؤوليه بي السيارين وحاي بوغدان اما التقان اما السعودان الرماح الصومالي سيو هلا قليت نوان وغم هاد علينا انا وانا كوك عن سين انا دادالك اسي وضان وحان سيقار الربائنا نغم هاد عليو سياسي قروب عداغا رنتي Soomaali ay hadda leedahay Yuusuf Xasan oo u taagan kaalintaas inuu qaato wali marka Haaji Yuusuf baan oran lahaa Yuusuf Haaji wasko isaguna waa iska Haaji marka waa ya Haaji Yuusuf Haaji way soo markaas marka runtii waa aad baa mahadsantahay runtii labo qodob oo aad u muhiim ah qodob aad baa looga shaqeeyay waa nabadgelyo iyo deganaanshaha iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xaq jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha ee deegaanadan inay waxyeelayaan waxaan rajaynayaa arrintaas haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si qoto dheer loo fiiriyo waana isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas waxay u baahan tahay kulamo kulamadan ka duwan in laga yeesho oo meel looga soo wada jeesto waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha qodobka kale oo la rabo in aan laga wada shaqeeyo waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaa laba lahayaa mid waa hunguri mar walba dhaqaalaha iyo ganacsiga noloshu waxay tahay faktorka kale oo ummadaha isku xira marka dadka Soomaaliyeed ruuxadeed waxa la rabaa inay iyadana qayb ka qaataan si xiriirkooda iyo wadajirkooda u xoogaysto in isdhexgalka dhaqaale iyo wax wadaagga hadda aan hayno oo ku sugan dad ganacsata iyo shucuub ah in dowladahaas oo dowladda Kenya ay hoggaaminayso inay waqti la geliyo oo iska xirnaanshuhu uu noqdo mid ehelnimo iyo Soomaalinimo kaliya uu noqono mid maslaxad iyo danna ay wadaagto oo taasna in laga wada shaqeeyo iyadana waxaan rajaynayaa inay madaxda Kenya ay iyadan xisaabta ku darsadaan si meesha hadda la joogo meel ka fiican loo helo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qayb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxoosada ururada argagixisada qayb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata marka la dagaalanka
فكر كان حق جيرك هي نبت جليده كسور جيده داوود ما ان لا دغالمو سي ميلتري لا لا دغالمو كليه لا وخه وباهنت هي سي كوع دقالنا ان لو لا ديرو او ددكو انت لو خلداه لا غويو او اسكو سوتكا ان حدودها سوماليدا ودخايسا لا فورمات غرايو او سيده هدي سي لا بدلو او مصالحده لا اسكو خيرو او ددكو اسدح غلو او دانوهو اسدح غلان سي نبدا لو وضع إلى شر مركا أرنت أسمع هرجينا يا إذا نقول درس له قدر بدل الربع إن سوماليا يكين يسك كاشدان سوى حيابها عن لو إلى اليوم فهالربع أنا كنت عسيو دعدوين كحنون كبرنا استبجوجها ذلك كين أي أوجستين والربع حرك جركة ورنتي وأرن حنون بدن ودعيو دم بسلام ويكوا كل الله بحال مالي كم ديين waxa ay muujinaysaa dhinacii walaalkood uu ka xigay inay dhaxanta ka soo gasho oo Soomaaliya looga soo gudbay marka dawladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya hadaan nahay dabcan arintaas ruuxadeena caabey nagu noqotay in dhulkeenu ay u noqoto hooy dad raba gobolka deganaanshihiisa inay wax yeelaan waxaan diyaar u nahay inaan si dhow ugu shaqeyno gobolka iyo cid ka soo dareenaysa in deegaanadani ay nabad iyo xasilooni aadaan dabcan dhinaca siyaasadda murugsan ee Soomaaliya naftirkeedu qayb bay ka tahay deegaanka laanta iyo muhiimada dalka ka jirta mar rabo inaan aad ugu dheeraado laakiin waxaan rajaynayaa in arintaas aniga iyo Axmed iyo cid kasta oo mas'uul u ah Soomaali dabcan way ku ceebaysan tahay لكن أنا أروح حد من الدار ما يريسن ظروفها جرة أي أباهن إن سكون مثل هذا وحرجينا يا جوجشان قيمة بدل إن يقول نقطة مفتاح وهذا تشي كسر ليس المصلحة ده قبل كأردن كفر قيس قرة أو الربو إن يالته بدك الصومالية مركو هري يمرك حيجة بدك رجيك كل قرن maxay ila ma kala marmeen ilaahay baa halka lagu beeray dalalka ee geeska oo sawaada ku nooshahay marka dhinac laga fiiriyo waa dalalka ugu qanisan hadii nabadgelyo istiqraar ay helaan dadkoodana ku filan noloshiisa dad farabadan adduunyada sida meelaha kale loogu hijroodo loogu soo jiro karaan marka waxaan rajaynayaa in fakarkii hore fakar ka duwan oo ka ballaaran oo ka qoto dheer oo ka dowladaysan in lagu wajaho arrimaha kaalinta shacabku ama dadka ganacsatada ha noqdaan ama cuqaasha ha noqdaan ama culimada ahaadaan iyo deegaanadan goboladan ee geeska ee Soomaalida ku dhaqan wax badan kaalintooda way ka soo baxeen laakiin waxaan aniga isleeyahay kaalimaha dhinaca dowliga ah ayaa u baahan sidii hore in wax laga bedelo aad baad u mahadsantihiin qadadan iyo quruxda badan iyo sida aad noo sharafteen waa inaga mahadcelinaynaa dhammaantiin intiina halka joogtay iyo intii naga maqan ee runtii jeclayd inay middaan iyo mid ka badan noo samayso annagana waxaan rajaynaynaa meesha aad naga filaysaan iyo meel ka fiican inaad nooga tashataan waan jecelnahay inaad idinkana marar badan soo booqataan sidaan idin sii booqanoono xiriirka iyo wadajirka iyo walaalnimadana aan xoojino qadiyada geeska Afrika iyo Soomaalida gaar ahaan na aan intaan in ka badan ka wada shaqeyno والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.